Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu dhammaan asxaabta qiimaha badan ee ku xiran journalkeena Amin Technology isku soo noqod wanaagsan insha allahu tacaala maanta cashirkaynu waxaynu ku daraasay doonaa cashirkii labaad waxaynu ka hadli doonaa hadduu alla idmo kofarkan insha allah waxaynu maanta isla daraasay doonaa saddex ciwaan kuwaasoo aad muhiim u ah markaas la socod wanaagsan ciwaankaynu koowaad insha allah wuxuu noqon doonaa sida paragraph loogu soo daro website-ka paragraph element markaa joogno koodka ma wada qori doono waxaan usoo gaabi doonaa b tag ayaan furi doonaa kadib b ayaan geli doonaa kadib tagaas u xiri doonaa paragraph waxaa loo yaqaanaa b sidoo kaleeto waxaynu baran doonaa hidden elementiga waa levelka ay farta usoo muuqan lahayd ciwaanka siday u kala waawan yihiin sidoo kaleeto insha allah waxaynu baran doonaa line break element sida farta loo kala jibiyo farta anuu qoraa sida intru dhaho html-ka iyo css-ka ma yaqaanin waxa inter la dhaho code ayaa lagu shaqeynayaa sidee farta uu sameynaya line break element waxaan la soo gaabiyaa br line break element waxaa loo soo gaabiyaa br sidoo kaleeto waxaynu isla daraasay doonaa hadduu alla idmo horizontal rule element marka ay joogno html-ka waxaynu qori doonaa oo keliya hr koodka ma yaqaano horizontal rule element waxa la yiraahdo balse wuxuu fahmayaa markaa qorno hr waxaana shardi ah inaan gelino tag waa inaan furno opening tag kadib hr qorno close tag kadib sameyno haddaynu isla dul istaagno paragraph element waxaa dhaanay waxaa loo soo gaabiyaa b paragraph elementiga muxuu yahay waa group sentence waa jumlado sentence ah sidoo kaleeto waxaanu dhihi karnaa waa section of text together waa qoraal dhowr ah kuwaasoo si wada jir ah iskula shaqeynayo waynu isla baraatikareyn doonaa waxaynu soo kacsanaa hadda Visual Studio Code fadlan hadduu kuugu jirin Visual Studio Code-kan cashirka hore ayaa ku sharaxnay fadlan dib u daawo nala la soo deg cashirka hore wuxuu noo mareeyay inta waxaynu documentiga title ugu dhignay HTML beginner marka sidee loo soo geliyaa website-ka sidee loo soo geliyaa paragraph element sidaa soo sheegnay paragraph elementiga html-ka wuxuu u yaqaanaa b keligeed laakiin si b keligeed shaqeynayso waa inaan ka hor dhignaa opening tag waa inaan furnaa kadib b qornaa kadib bda soo xirnaa markaa xirno asiga is xiri doono kadib qoraal ka hortid ku qoro waxaynu qoraynaa anaga Amin Technology kadib waa save gareyneynaa sidee ayaan ku ogaanayaa qoraalkana qoray inuu galay website-ka waa ran gareyneynaa right click kadib waxaa kasii doorataa start debugging markaad dooratid browser kugu jiro ayuu ku ran gareynayaa halkaas Amin Technology sidoo kaleeto waxaad ka ran garey kartaa folderka meesha uu ku yaalo anaga folderka soo sameynay waa kana html iyo css kadib markaad dooratid index waa kana fileka ayaa waxaa dhahaysaa right click open ayaa kasii dooranaysaa kadib browserka jecesha ayaa soo kacsanaysaa anaga Chrome ayaa kusoo kicinaynaa waa kana haddii uu qoraalka kuusoo bandhigi waayo waxaad taabanaysaa calaamadaas refresh ayaa taabanaysaa kadib qoraalka saa kuu soo bandhigayo sidoo kaleeto haddaan u baahdo qoraal badan sidee u soo geliyaa labada paragraph dhexdeeda ayaa ku qoranaysaa wax alaala waxa u baahan tahay haddaad doonaysid qoraal copy inaad soo gashito badan waxaad qoraysaa lorem kadib enter dheh
asoo qoraalka kusoo geli doono lorem enter leh kadib qoraalka save garey waxayna soo jeekimaynaa qoraalka soo galay website-kana waa kana hadda weli refresh ma dhihin refresh markaa dhahno qoraalkii badnaa ayaa la rabaa inuu soo galo oo qoraalkan tirmo refresh la dhahno refresh waa kana qoraalkii soo galay haddii ay dhacdo qoraalka inuu kaa bato oo saas u dheeraado gees ilaa gees uu tago oo aadan doonayn oo rabtid inaad gaabsatid waxaad dooranaysaa calaamadda settingka dooro kadib waxaa kasii doorataa setting markaad dooratid waxaad sirji garaysaa raab markaad dooratid meeshaan ofta meeshaan onta noo haya on ka haddii of kaa tahay fadlan on ka dhigo soo qoraalkaadu u yaraado haddaan isla tijaabin of ayaa ka dhigno qoraalkayna ayaa si xad daaf u dheeraa doono weliba wuxuu noqon doonaa hal line refresh la dhahno markaas sida ujeedidba on ayaa hadda kasoo dhigaynaa of ayuu naga yahay Visual Studio Code setting kasii dooro kadib raab ku qor on markaa ka dhigno isbedelka waa la arki doontiin insha Allah on markaa ka digtid waxaynu isla aadaynaa browserkii kadib refresh ayaa dhahaysaa qoraalkana saad u badna laakiin qoraalka hadduu saad u badan yahay xad dhaaf ayuu noqonaa geeskaas uu bixayaa settingka tagaysaa kadib raab aad kasii dooranaysaa on ayaa ka dhigaysaa anaga hadda qoraalkan wax isbedel ma arkin waxaana sababaya qoraalkan ayaa yar haddaa u imaano hidden elementska wuxuu leeyahay leefalo kala duwan ilaa 6 level ayuu leeyahay hidden level 1 waxaa loo soo gaabiyaa oo keliya h1 sidaa horuu sheegnay html-ka ama VS Code-ka ma yaqaano wax qoraal toos code loo yaqaana shortgadi waxa lasoo kaabiyey h1 waxay u taagan tahay hidden level 1 sidoo kaleeto h2 waxay u taagan tahay hidden level 2 h3 na waxay u taagan tahay hidden level 3 ilaa h6 level kasta level kale intuu uu ka yar yahay ayuu ka weyn yahay haddaan inta isla fiirino hidden h1 waa tana h2 na waa tana h3 level kasta level kale intuu ka yar yahay ayuu ka weynaanaya waxaan loo isticmaalaa soo dhahnay ciwaanka aan isla baraatigareyno soo kacso Visual Studio Code-ka inay tag ciwaan cusub ayaa samaysan hadda waxaa soo baranay paragraph waxa la dhahaa paragraph wuxuu noo suurta gelinayaa inaan website-kana soo gelino qoraal aan qorno paragraph b kadib markaa bdaas kala qortid asiga ayaa toos soo xiri doona qoraalkana qorayna paragraph-ka dhexdiisa waan ku dhex qori karnaa h1 hore waxa uu dhahan waxay u taagan tahay hidden level 1 markaas soo xirna asay soo xiri doona automatic kadib waxa qoraynaa waxa laalo waxa u baahanahay Amin Technology kadib waa inaad safe dhahdaa si aad u aragtid isbedelka sidee ku ogaanaa inuu safe ahayn calaamadaas koreeto haddii ku saaran tahay oo cadaankan safe maahan sidee u safe garaynaysaa file waa dooran kartaa file waa dhihi kartaa kadib safe waa kasii dooran kartaa ama waxaad dhihi kartaa shortcut Ctrl S kadib waxa dhacaya soo fiirinayna browserka ayana tagaynaa browserka soo kacso refresh dheh haddaan refresh idin weli sidii ay ahaanaysaa laakiin refresh ma ka dhahno waxaa la rabaa inuu soo galo qoraalkii waa kan Amin Technology asigoo ah far waaweyn hadda waxaanu tijaabinay h1 oo kaliya aanu isla tijaabino levelada kaleeto aanu laabano Visual Studio Code-ka hadda aynu tijaabino h2 waa inaan furnaa tag kadib h2 dhahnaa kadib tagga soo xirnaa kadib waxaynu gelinaynaa qoraalka ma isdhibayno waxaynu soo koobi garaysanaynaa qoraalkii hadda Ctrl C
kadib waxaad tagtaa H2 dhexdiisa control V ku dhex save garay H2 san ayaa u tijaabinay H3 ayaan ka dib u tijaabinaynaa hal mar ayaan isla rag garay doonaa browser soo fiirin doonaa haddii alla idmo taaga fur kadib taaga markaa furtid H3 da kadib taaga markaa soo xirta asaga sixir doono qoraalka hore noo koobi gareysnaa control V ku dhex sidoo kale to H4 deh kadib qoraalkii koobi ku dhex H5 laba ayaa noo dhiman aynu dul qaadano aynu save gareyno hadda marka soo aragno levelada si u kala yihiin waxa dhana level kasta level kale intuu ka yar yahay ayuu ka weyn yahay hadda waxba isma bedel maxaa sabab isku day jawaabta intaadan ka jawaabin muuqaalka boos dhaho isku day waxba isma bedelin qoraalka hore ayuu noo yaalo maxaa sabab jawaabtu waxay noqonaysaa refresh ma sameynin hore waxa kugu sheegay refresh waa inaad sameysid ma laalaalo marka wax soo qorto save soo dheed hadda refresh marka taabano calaamada waxa loo yaqaan refresh marka taabano waxa soo bixi doono koodka qornay haddaynu u gudubno line break element waxa soo dhaanay line break element waxa loo isticmaalaa qoraalka in lagu kala jibiyo tusaale ahaan intaanu maraayo call the void element in aanu gaarin enter ma yaqaan HTML kama VS Code ka Visual Studio Code ka waa inay u sheegnaa code si uu u qosdo waxaynu barahayno waa programming web designing marka waa inaan baranaa sidii lagu sheegi lahaa HTML ka inaynu rabno inaan line break sameyno line break waxa la soo gaabiyaa BR line break elementiga asiga waxa waaye stand alone waxa la dhahaa HTML ka markaa joognay tag ayaa furaynay waxa qoraynay waa soo xiraynay kadib waxa markaa qorno tag soo xirno asiga ayaa soo xiray laakiin HTML ka line break ka ma ahan mid soo xiray waa stand alone waa furmaya kaliya isku soo xirayo sidoo kale waxa la dhihi karaa void element stand alone isku mid waxa la dhahaa tag furmaayo soo xirmaayo laakiin aan laba tag lahayn aynu isla barat gareyno aynu soo kacsano VS Code ka waxaynu soo baranay sida paragraph loo soo gashto paragraph markaas uu gelino waxaanu soo geli doonaa qoraal oo koobi ah oo ku diyaarsan projector-ka kadib waxaynu dhahaynaa enter marka dhahno waa soo fiir doonaa VS browser-ka refresh ayaa dhahaynaa refresh marka dhahno qoraalkeeni waa kaasa ma lahan wax line break la yiraahdo qoraalkeena hadda u baahno inaan inta ka kala jibino waa inaad tagnaa VS Code ka kadib u soo sheegnaa koodahan u sheegnaa waxa soo dhaanay line break waxa la soo gaabiyaa horta waa inaad tag furtaa BR dhahdaa tag fur BR kadib tag soo xir hadda waxaynu sheegnay inaan rabno line break kadib waa save gareynaysaa markaa save gareysid waxa ku laabanaysaa browser-kaada refresh ayaa dhahaysaa waxba isma bedelin ciladan haasato soo fiirinayna ciladan haasato waxa waaye meeshaan aan dhahayno line break rabna wax qoraal kama dambeeyo waa inaan gelinaa meel qoraal dhexdeeda BR kadib waa inaan save gareynaa kadibna soo fiirinaa tag browser-kaada refresh dheh waa kana qoraalkeena waa kala jibi line break ayaa ku sameeynayna inta ay u sameeynayna VS Code ka kadib meel alla meesha u baahan tahay loo sameeyo tag BR dheh sidoo kale to VS Code ka wuxuu u fiican yahay dhirada kaleeto waxa qori kartaa oo kaliya abbreviation ka kadib inta ay dhahaysa ku soo qabana waa diyaarsan yahay waa kana haduu ku diyaarsan yahay ku soo qabana inta ay dhahaysa soo dhameystira
kadib waa save garaynaysaa waxaa ku laabanaysaa browserka waa kaasa mar labaadna waa kala jibin horizontal rule element waxaa loo soo gaabiyaa HR sidoo kaleeto horizontal rule element asigana waa void element waxaa soo dhaanay stand alone intaa kusoo aragna waa taag furmaya keliya oon isu xirmaynin waxay radan kuu faahfaahiya taag furmaya isu xirmaynin intaaynu isla imaano haddaan haddu dhahno paragraphkan intaan waa open tag intay ka furantay intaan kaleetana waa close tag closeka soo xirmay sidee ku ogaanaa inuu yahay waxaan close tag open tagga waa inta tag ayaa ka furmaayo kadib paragraph ama qoraalka galayo oo soo xirmaya halka uu close tag yahay tagga inuu furmo calaamadaas slashka ayaa ku garanaysaa inay waxaa yihiin close tag iyo open tag haddii calaamadaas wadato waa close tag haddaa la dhaho stand alone waa ama void keligeedna br oo kale ka mid br oo kale waa furantaa bis soo xiranto waa void element soo dhahnay waxaa loo soo gaabiyaa HR loo soo gaabiyaa aynu isla baraat gareyno aan tagno koodkayna Visual Studio Code-ka kadib qoraal ayaa qorna paragraph mar allaala paragraphka muhiim waa paragraph qorno kadib qoraala ku diyaarsan ayaan soo qaadanaynaa lorem bisa qoraysaa kadib inta raadaysaa waxaan rabnaa marka horta aynu soo aragno inta rabno in qoraal inaan line dhex gelino intaan dhex gelin aan soo fiirino browserka qoraalkayna waa kana soo galay qoraalka waa hal line waa badsanaynaa meesha ugu dambaysa tagaynaa kadib lorem dheh qoraal badan waa kana qoraalkan line-kan iyo line-ka dhexdiisa ayaa rabnaa inaan gelino xariiq dheer sidee u gelinaynaa aynu isla fiirino koodka meel alla meelasha doonaysid inaa la geliyo xariiq ayaa tegaysaa kadib waxaa qoraysaa HR waxaa loo soo gaabiyaa horizontal line kadib inta ayaa dhahaysaa waa save garaynaysaa haddaadan save garayn wax isbedelaya ma lahan kadib refresh ayaa dhahaysaa waa kana lineka waxaa loo yaqaanaa dhaanay horizontal line sidoo kaleeto waxaa loo soo gaabiyaa HR inta waxaynu kusoo daraasaynay intaan waxaa la isku dhahaa head level elements halka qoraalkan caadiga uu yahay qoraalkan kor uu yahay paragraph qoraalkan sadarkan laga jarana waxaynu isticmaalnay koodkan isticmaalnay wuxuu yahay br oo break line loo soo gaabiyey waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan fadlan haddaan muuqaalkii ka hor soo daawanin soo daawo dib ugu soo laabana muuqaalkan insha Allah casharadayna waxay ahaan doonaan tutorial tixanayaal waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalka assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh